inuu baarinimada hooyo inuu ku kaliyaysto doonaya, inuu ku kaliyaysto ayuu doonaya. Islaanti baa la weydiiyey, maxaad oranaysaa baa la yidhi. Labadiini waa kuwana way ishaystaane, waxa laysku haystaana waa adiga, maxaad oranaysaa bay tiri. Daan waxaad hadii hataa qaybsami karo haddaan qaybsami karo hala qaybiye, badna kan hala siiyo, badna kan hala siiyo. Ma jecli qisooyinka xun xun inaan sheegay murugada yacyilka lehe aad ka maror dilaacaysa markaad maqasho, laakiin waxay noo sheegay laba qisoo wan wanaagsan. Taawus ibn Kaysaan, taabicigii la odhan jiray, ayaa warinaya wuxuu leeyahay nin baa wuxuu dhalay afar wiil. Ninkii afarta wiil dhalay wuu jilcay, wuu gaboobay, markaasaa innamadii mid ka mid a wuxuu ku yidhi nin ladan baanu ahaa oo Ilaahay wax siiyey. Wuxuu yidhi innamadiisii buu inankii baa ku yidhi innamadiisii ka mid ah niman yahu dhagaysta buu yidhi. Odayga aniga isiiya, anigaa daryeelaya, anigaa u hagaajinaya, anigaa u mayraya, anigaa u qurxinaya, anaa udgooninaya, anigaa u duugaya, dhaxalkana idinku qaata, dhaxalkayga aniga. Marka haduu Ilaahay aabo oofsado, qaata idinku, waana dhaxal badan weeye. Ama midkiina shaqadaa qabo, dhaxalkan waxba kuma lihid. Ilaa bani aadan hun guri baa laga raacay saddexdii waxdan maya ee adigu odaygana daryeelo ka shaqee, dhaxalkana waa kasir waa yahay isna waa intuu waxaanu sanayayba. Odaygii buu daryeelay, wuu ka shaqeeyey, wuu u dadaalay, waajibkiisuu ka gutay, habeen iyo maalin buu dul taagan yahay, kama rawaxo, kama hoydo, reerihiisu iyo caruurtiisu ugama tago, siduu sida ugu hayay ayuu odaygii Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Markii uu Ilaahay oofsaday ayay nimankiina xoolihii badnaa ay qaybsadeen saddexdii nin, nafiska u dhaceen. Ninkiiba habeenkiibu riyo arkay, ninkii aabihii daryeelay waxa la yidhi odamel hebla tago, boqol dinaar ka qaado. Boqol dinaarna waa lacag aada u badan oo dahaba weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi baraka miyay leeday? Markaasaa lagu yidhi maya, baraka ma leh, waayahay buu yidhi. Subaxdii markuu soo toosay ayuu xaajiyadii u sheegay, iyana waa fuqara weeye, iskama furaan. Lacagtaasaa la yidhi doono xalayto, laakiin waxaa la ii raaciyay baraka ma leh, ee maxaan yeelaa? War lacagta inoo doon bay tiri. Sidoo qolyaha nimka jooga mu soo maha, lacagta inoo doon bay tiri. Barakadaa dhacday waynu ku munaafacaadsanaynaa. Wuxuu yidhi dooni maayo, muu doonin. Habeenkii labaad buu haddana riyooday, meel heblatag baa la yidhi toban dinaar
ka qaado markaas yiri baraka ma leedahay markaas lagu yiri maya barako male subaxdi waxa jeedi u sheegay war noodon bay tiri naga daa waalido waynu baahanay dooni maayay buri soo qaadanay habeenkii saddexaad ayuu riya arkay la leeyahay ordon heebla ka doono hal dinar markaasuu yidhi baraka ma leeyahay markaasaa la yidhi haa meeshii buu tegay dinaarkii buu soo qaatay islaantii buu u sheegay islaantii buu u keenay dinaarkii markaasaa tiri orodo waxaynu uga soo iibi suuqa wuu soo baxay wuxuu arkay nin laba kalluuno waaweyn walwaalaya oo ku sii socda xaggii suuqa war labadan kalluun maxaad siinaysaa hal dirham baan siinayaa buu yidhi hal dinaar baan siinayaa mana kala hadhayaan haygu odhanin buu yidhi nus dinaar baan doonayaa aniga miduu niga iibi ama labadaba wada qaado ama ka wada tag war labadaba keen buu yidhi dinaarkiisiina wuu dhiibay gurigii buu geeyey islaantii kalluunkii ayay dee bilowday inay jarjarto markay saa u qashay ay kala dhambashay mise kii hore waxaaba ku jirta jawharad luulaho qaaliya oo kalluunkani liqay jawharaddii bay ka saartay way tustay odaygii alxamdulilah buri kii labaad bay qashay isna markay kala dhambashay isna sidii sile jawharad kale ugu tagtay oo isna uu liqay labadii jawharadood buu haystay boqorkii ayaa wuxuu yidhi waxaan u baahanahay jawharad noocaasa ayaan u baahanahay qofkii keenana waxaan siinayaa 30 hour lacag lagu raro ayaan siinayaa 30 hour lacag lagu raro ninkii baa jawharadii u geeyey waa barakadii weeye 30 hour baa loo soo raray oo lacaga 30 hour markuu dhigtay ayaa haddana waxaa la yidhi jawharad kale ayaa loo baahan yahay oo noocaasa ninkii haya intii hore labanlaabkeed baa la siinayaa markaasuu yidhi anigaa haya keen baa la yidhi wuu keenay 60 hour lacag lagu raray ayaa la soo siiyey saasuu ilaahay ku barakeeyey oo uu noqday ragga waddanka ugu taajirsan samafalkii uu u samafalay aabihii ee uu u dadaalay ee uu jannaysa ka shaqaystay adduunkiina saasaa loogu nimceeyey aakhirana wuu liibaanayaa ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala aakhirana ilaahay idankii wuu liibaanayaa taasi waa qiso qisada labaad waxa weeye laba inanoo walaalo ah ina dalkan sacuudiga ka dhacday kii weynaa ayaa islaantii markay jilicday markii hore wuu u ogolaa inay bilna xaggan joogto bilna ay xaggan joogto waa hooyadood markay jilicday
ayuu yidhi hooyo la kaxkaxayn maayo ee hooyo anigunbay la joogaysa. Kii yaraabaa yidhi maan aqbalin. Arrinkaa aad sheegayso maan aqbalin. Gawaadhi balbalaadhanna waynu haysannaa, oo xitaa iyadoo jiifta lagu soo qaadi karo, iyadoon fadhiisanin oon tabcin, jiifkeeda inta gaadhiga la saaro haddana laga sujin karo, ee ma dhacayso inaad adigu aad wada qaadato. Qisada markii aan maqlay aad baan uga ilmeeyey, iyo wadciga imika hooyooyinku ay ku jiraan. Labadii inan waxay isku haystaan hooyadood, aynu wada daryeello iyo mayaanay keligeeba daryeelaya. Soo yuucan maaha, soo yuucan waa taqaanaa soo maa qisadeeda yaa ma taqaanaa soo yuucan qisadeeda? Saasaan idin lahaa qisooyinka xunxun ma jecli inaan ka sheekeeyo. Waxaa lagu dooday labadii inaan maxkamad bay isla tageen. Kii yaraa maxkamad buu saaray kii weynaa, inuu daryeelkii hooyo kelidii uu goostay. Hooyadii maxkamadii la keenay iyadoo sariir lagu sido, qaadigii baa loo keenay. Kii weynaa doodiisii buu sheegtay, wixii ku cudur daaranayay buu ku cudur daartay. Hooyo maka way jilicday, waa sidan sidii berigii hore oo kale maaha, lama rarari karo. Kii yaraana wuxuu yidhi, wuxuu sheegaya sheekha waxba kama jiraan, gawaari balbalaadhan baanu haysannaa oo sariirteeda, sariirahan cagaha ka laabmaynta loo saari karo, lagu keenayo gurigaygii, lagu daryeelayo waqtigayga sidaa loogu daryeelayo. Ee ninkan wuxuu doonayaa uun inuu baarinimada hooyo inuu ku keliyeysto doonaya, inuu ku keliyeysto ayuu doonaya. Islaanti baa la weydiiyey, maxaad odhanaysaa baa leh. Labadii nin waa kuwana way ishaystaane, waxaa laysku haystaana waa adiga, maxaad odhanaysaa bay tiri. Daan waxay tiraadi taa qaybsami karo, haddaan qaybsami karo halay qaybiyeed. Badna kan hala siiyo, badna kan hala siiyo. Calaa kulli xaal, aadigii wuxuu xukumay in sidii hore uun lagu wado, maadaam qalabkii iyo wixii lagu wareejinayay la haysto. Kii weynaa baa lagu yidhi dee hadulmihin walaalka. Bisharo, bisharo, bisharo. Haddii safar loo geli jiray barashada Qur'aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culuumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo higaada culuumta shareecada Islaamka, tarbiyada online-ka iyo luqadda Carabiga.
هذا سكورست واي سوتا الله هروك وفي فاينا كل حريق من برا الشاشه دكا نقطه هم لاني دوكسيدا اونلاين كبرشه القران الكريم كان يعلن تشريعات دار الهجره.